سيدور شوي كان لوجو كشري عادي جاهد مركه هرانا 20% كاسوها هل بان واحد هذا ليك تهجنيد سيك صباحين والرضو هل ديري بس بقولك ولا باتن إذا بتقعد تاس سمعت سيدي وحير كاسي هرا وجو ها قدم كاسي أيا نودي سكدة بلي آدم كي سكدة حوله وقعدة كوي ديري سيدور شدي مال الجلي ما انت لا يبانو ما تغنى واحد من السودا في ما انت يدو ودك عدو بدني أولي هاي إن وحير كاسون بتقلي دو ودك قبل يدو كقاطر xeer loo baahnaa oo muddo soo jiitamay oo golayaasha ku raftay buu ahaa xeerkaas waa xeerka nabadgelyada dalka maadaama cadaw badan uu jiro waxa meel lagu soo gabado oo cadawgu ishaysadka gudaheena uu ku soo gabado ayaan u diidnay marka waxaan isleenahay uu Soomaaliland waxaan u fureynaa doorasho loo dareeray xeerkaas waa dhamaaday cadaw badan baynu leenahay indhaheenu ha furaadaan wixii gudaheena tabasho jiray xeerkaas maanta xalliyay مركان لو انت سوما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يعني حل بان واحد هذا اللي كتهني سيكو صباحين والرضو هل ديري بس بقول لكم والله واتر اذا بتقعد تاس سمعتها انا اقول حنوا سحنا حيرك ما وحي هشيس كاسي لو كاني مركي ugu horeysay golayaashii qaranku isla qaatay xeerkaasi sidiisi kala sidii uu awl ahaa ayaan u deynay ama 20 ha noqdo ama leeraan noqdo kala ugu jiraa ha si doorashooyinka lagu galjiray caadiga ahayd marka horena 20% kaas u ahaa hadii 20% ay gaadhi waayaana qodobo kale hoos yaala marka anagu intoodii sidii u ahaa ayaan u deynay 20% marka sidii uu xeerkaasi hore ugu ahaa qodobkaasi ayaan u deynay muddu maxay ahayd toy golayaasha dhex rafanayay baryahan dambe waad ogtiin oo xaaladda waad la socoteen iska daa bili aadankii iska daa xoolihi uga dhaq weydiirisay doorashadii maan la galay marka insha Allah taala hadda kadib waa doorashadii baa la galayaa anaga saas una ka dhamaaday ummada iyo wadanka ku bishaareystaan intaas uma dadka u sheegayna waana hawshaasina way dhamaatay ma sha Allah sida aad ogtihiin xeerkani saameyn weyn dalka ku lahaa maadaama saameyn weyn dalka ku lahaa waxaan u heesaa ka inuu soo gabagabeeyo oo arigi saaxay naga xidmayo maadaama labada golaha ay heshiis ku yihiin in xeerka maanta khilaafkiisu saa ku dhamaaday waxaan jecelahay markuu golaha kala dhaafay inuu madaxweynaha u gudbi doono madaxweynaha uu saxiixi doono dadku dalkuna uu doorasho u dareeri doono xeerkaas muddu nagu nagu wareegayay maanta ilaahay baan uma hadaqayna waxaanu isu dhaafnay maanta iyadoo wadanka cadaw badan uu ay leeyahay in uu xeerkaas nabadgelyada wadanka qayb weyn uu ka qaato sida awadeed waxaanu rajaynaynaa in golaha kalena uu sii dayn doono madaxweynaanu ugu gudbi doono wasalaamu calaykum maxay ka dhigantahay marka maanta inaad seexsan xeerka dalka maxay uga dhigantahay waxa uga dhigantahay guul bay uga dhigantahay doorasho ma loo jeesidaas fales doorashada haddii ilaahay dhidbo soomaalidu waxay tiraahdaa xaajo nin la toosanay nin atuur la leh laakiin waxaanu rajaynaynaa in doorashada la galo khilaafkii ragaadii dalka ee siyaasiga ahaa ee muddada soo jiray mase saas ku soo googoway dalka bani aadanku horta khilaaf ma waayo بني ادم لكن واحد قصه قيمها ما الحليلي خلافك ما الحليلي وحوي صومال لا وحي كسر بي عبتي ان خلاف كذا كل البهوس اي أيوة حليلته